kulanti wacan oo wanaagsan daawada yaalidin lahaantiinba meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada warwixii naga soo gaadhay geyiga soomaalida dogtay caalamka intiisa kale oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii rabiidma waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska ee Soomaaliland oo beeniyay warar la xidhiidha in la qabtay dad iibinaya jirka bini'aadamka oo talaagad ku jira. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Xasan Qeyre oo sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada Soomaaliya. Dalada ururada aan dawliga ahayn ee SOSAF ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadlayeen wacyigelinta shidaal baadhista. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo beeniyay warar sheegaya inuu xil u doontay dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ansixiyay warqadihii dalkiisu kaga bixi lahaa midowga Yurub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaynaan u gudbin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, dhammaantiin iyo dhammaantay aynu ku wada nasanno qadar xayaysiisa.